gudoomiyaha xisbiga ucud injineer Faisal Cali Warabe ayaa maanta bilad sharaf ku gudoosiyay xafiiskiisa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin. Gudoomiye Faisal Cali Warabe ayaa sheegay in shahaada sharaftaasi ama bilad sharaftaasi uu ku mutaystay maayarka degmada Berbera waxqabadkii loo ogmaday oo uu ka soo baxay dheeraadna uu ku daray. Waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi ucud Ramaax Cali Haysto oo isagu si faahfaahsan uga hadlay shaada sharaftaasi uu gudoomiyahoodu siday. Waxaan runtii garowsanay horumarka ka socda Berbera maadaama aanu nahay xusbe mucaarida, wixii wanaagsan mar walba waxaa lagu yaqaanaa xusbiga ucud inuu taageero, wixii qaldanna aanu sheegno. Waxaan noo ballaynayaa xeer distooriya. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay howlaha maanta ka socda Berbera in aanu maanta halkan gudoomiyuhu uu soo goostay inuu gudoonsiiyo shahaada sharaf gudoomiyaha deegaanka isagoo ka wakiilama ah xildhibaanadiisa. Sidaa daraaddeed oo weliba dee anaga ay faan gaara loo tahay oo dee Cabdishakuur Ciid buu ka soo baxay, anigana dee waa garanaysaano maalintii dee waxa laygu eriyey nin cudo buu keeno xisbigii kulmiyuu ka qaaday. Laakiin anigu Cabdishakuur dee aqoon aan u lahaa maanta wuxuu qabto in maanta xisbigaygu ku faano runtii sharaf bay noo tahay. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud injineer Faisal Cali Warabe halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera waxqabadka faraha badan ee uu ka hirgeliyey daafaha magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaanu ku tilmaamay mid ka soo baxay shaqadii loo igmaday ee qaranka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: alxamdulilahi rabbil caalamiin salaatu calaa sayyidina maxamed sallallahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilaahay keligii mahadle. Waxaanu maanta u nimi saa uu sheegay xogeyuhu inaanu shahaadad kuntiisiino meeyarka magaalada Berbera. Shahaadaha la kuntiisinaya dalka Soomaaliland horta anagaa bilownay 2003 baanu bilownay. Ana waxa weeye ciddii wax qabata wanaagsan waxa inagu waajibay inaanu dhiiri gelino si uu noqdo isna role model u noqdo in la tilmaamo wanaagsan. Sanadka waxaan doonaa sina 3 qof meyrka Cabdishakuur iyo ninka inoo sameeyey qaranka u sameeyey dabdamiska saaxiibe iyo sarkaalka jooga saldhiga booliska ee airport-ka Saalax Shire ayaa 3 qof baan insha Allah taala u qaranay. Cabdishakuur waa saw sheegay oo xisbi ucud ka soo baxay marka anaga waxaanoo calaamadsan waxa weeye danta guud. Anigu waxaan dalka dadka isku lahayna waa danta guud, weli dan gaar iskuma lahayn. Inta aan xusbiga aan sameynay murankay wuxuu ahaa un dood iyo dowr hagaajista waar waxbayna Soomaali taariikh yaala iloobin waar dadku xaala taro waar aan dadku ka raysteen magaalada ay xukun ka shisheeya. Intaasuun ba horta aniga waxaan isku haybsanaa ay dadka tahay. Cabdishakuur maanta inkastoo aan ognahay in waqtigu dhacay oo sharciga sharcigu heegkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay dhawaan la sheega ma la yishkur naas la yishkur llah baa la yidhi afaan rasha u dhexin inagoon u baahannahay rool marres fiican. Markaa qofka xilka loo dhiibo wuu qaawisnaa wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa watada Cabdishakuur imaka ka soo dhex saartay meeradii kuwa kanila waxaan ka barnay ku daydaan ku dadaa baan doonaynaa. Markaa waan magaalada waan soo marnay wadooyinka waan aragnay. Berbera waa halkii laga dhigtay Soomaaliland eedkii markii dagaalkii magaalada Maxamed Siyaad Bare magaalooyinkana burburiyey ilaa Ceergaawo ayuu Jiddo Xuseen ilaa naxariis ayaa yidhi markaan yidhi Ceergaawo la burburo Gabiye la burburo Hargey ayuu yidhi Berbera ma dhisantahay wixii inta aan magaalo sheegtay Berbera laga dhisay.
ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo halkaas ka hadlay ayaa uga mahadnaqay Injineer Faisal Cali Waraabe bilad sharaf taasi uu ku maamusay, isagoona sheegay in bilad sharaf taasi ay dhiirigelin u tahay isla markaana uu si laban laabi doono waxqabadka iyo waliba shaqada uu qaranka u hayo. Alaamul dunya wa diin, marka hore Ilaahay baa mahalli subhanahu wa ta'ala, marka labaad waxa runtii golaha deegaanka degmada Berbera iyo aniga oo ah gudoomiyaha ay doorteen sharaf weyn u ah in maanta gudoomiye xisbiga uu ciid oo golaha deegaanka iyo halwadeenada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaada sharaftan. Aad bay sharaf u tahay in badan oo aan ka soo shaqeynayna waan arkayna shahaadooyin nala siiyo, laakiin shahaadadan waxay ka qeybaan tahay shahaadooyinkii oo dhan, sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa walaba ku haboon inay ku qiimeyso oo ma aha in qofku iska soo qaado shahaado ku siiyo, laakiin waa inuu ku qiimeeyaa ciddii xaqa u lahayd, ama madaxweyne ha noqdo, ama gudoomiye xisbi ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama maxaan ku yidhaahdaa garsoorkaba ha noqdo ee ciddaasi ku habboon tahay. Inta kalena waxay noqonaysaa jacayl lagu jecel yahay. Waa run annaga ku faanayna, Faisal kuma faanayo. Xisbi uu cid baan ka soo baxnay, siyaasadii xisbi uu cid baan ku shaqeynay, waxaan u mahad celinayaa oo aan marnaba dadka reer Berbera iyo maamulka iyo golaha deegaanka aan ka suuleyn madaxweynihii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in annaga oo xisbi mucaarida uu nala shaqeeyey oo waan kula shaqeynay nidaamka dowliga ah, oo aanu qasab iyo jujubtoona aanu nagaga dhigin inaanu ka noqono aanu xisbiga intaanu ka noqono aanu xisbiga kulmiye qaadano ana maraba suurtagal ahayn. Ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera waxa ay soo kormeereen qaybo ka mid ah mashaariicda ka hirgalay magaalada Berbera sida xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera oo halkaas laga sameeyay dhismaha weyn oo bilicsan iyo xaafadda Moscow oo dowladda hoose degmada Berbera ay dib u habeyn ku sameysay bilicdeeda iyo sidoo kale goobo ka mid ah xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala dafaha magaalada Berbera oo dowladda hoose degmada Berbera ay hirgelisay isla markaana ay gacanta ku hayso. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV.